عنده وديار وكان ما تلف قصتي أنا يقول واحد إنه يا عبد الرحمن حاج سعيد معدة كسر إمالة وركا تلفزيون كا خلا بدأت كده وطن تان هدو ربيوني كمان واحد كم ده حلي بقى نقدر نقول هذا شعب كبر ما نفدر على الصومالية وما أنت مخدشة كلهم كويا شيء وزير كا أمني كمان وركا قال مدرك وبوقتي اسمها أما اسمه ياسا الأميال مركا لقيه رجليه قال كعيو تعبر لو جهد لي أسكرين تعرفته ولوسه دم جبيعي أما لو خبتي قبل كقدر مع قبضة قبل كهيران وعلسي لو الله يستيسي شرعي دراء وزارة دولستي قديد كمام الكقلم ذيبه لو ريكتي قرام كديارة ده دقمدة عداده تليها بوليس كدقمدة لو ولو ريكي حل لوان لو مقعابه كلان لو مقعاب دريس لحقل كدن انت قبل كبناندر ولو خبتي دقمدة كحدة يوليبا حزبي كمعارض كاح يودني أو كهدي حرقة ملكي لها استان كابل خذ بدا أسيو وليبا وحن وصو كربلا يا داود أنتان سوساريت دا يوليبا أخين توانيب عبد الرحمن حاجة كان مرضو واداعا ودي القروبة خذ بدا داود تيمو بالمسترين مركلة سوسو نخدو ناكسن داود يا رسيدة أتكو داود تيمو بأخرع وركا حلبانا لقلها شعب كبارنا من كثيرا لكو سمالي يا وحي مانتي مقدشة كويا شين كلنا حلبانا دا قولها شعب كبارمان كسماليا يا مانتو سبتي اهو حي كلان كودي عاديقا ها كوياشن حرونتكو ملقاركا اه في الهرقيسة اجن دها كلان كان يا ها اخرينتكو واد هندسة شرعياتكا دن بيادة الحريرة قل مدا حلبانا دا قار اي بارلمانكا يا دي دي كدو ديستي حركان ايقونا كتل مامي انو حركان كهر ايمان يا شرع عادي اسلامكا انا واحد دين تانا نوشيين وكفو روح دغل وأنا لما لرسو بوريي وأي أبت الجمال تهي مع تيبك خلق وبلا حتى دينا إلا يجين لغي يابو إلا صوت أعطو وبد مسلم أه وأبدا حد وأن أشهد الله وأن رميسان لأي كتاب تاسي منزلك أه مدر البدوني اللي معتنتو عنوان كان إلا كبلا رني ساد دوبة قلبه والمعنى برانتهي ووجيه برانتهي عالم كمانتا أنكو سوال معينه واحد بدأ أوقات برم باكجره من لين أروسا ناب ناب أروسا بلاية بلاية كلا إسو فكتا قشر يقرم باكبوها أنها لما يكتب لإسلامنا وديننا وإيماننا وإيماننا وتقاليدنا أيان وحن كل بيضنا يأجنبا هنا عن كبدا أبنو هلا أنت أغاد ما كنت نشي بلتنا الوعد كان وبلاعة شرع معه أنا أحسد لنا يا إن أجندهان لكينا الدوض مضبنا إلا صحبيه كرسي وإياي حركة عقابة صوماليا أيوكي الله كرسي وحل يراغو حركة عقابة صوماليا أيوكي الله فطولة إسلام كأي شركتين وحماسة لوشي القادم كرو سيلة ومتع عملها حد يلغى صوصاره يا وحسوبه هذا لما يحكر الله يرو كسي فاحشة بدل يا كسي فاحشة بدل ما يحيي الرسيو ونفسي الدار وحولي هاي قلبك سد هذا تصورك دستور ka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka wa hagaag gablaha la koobsaday iyo dambiyada fal dambiyada dalkeena ka dhaca fal dambiyad aan la qaadin sharciyiisa aan la qaadin malaa'ikii ugu adka ee gabar Soomaaliyeed loo geystay gaalka ay ka dhacay waad ogeedeen wiilishii maxuu ahaayeen dibkaas geystay gidigood qisqaas ah lagu xukumay wa la lahayn marka aniga waxaan qabaa gudoomiye sharcigan ee maxuu ahaa ajendiis hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabiiyo la doonaa way waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba sharciyada islaamka ayaa qaxaysa dhanka kalena xilbanaanada kale ee qaar ayaa ogolaaday in marka laga doodo sharciigan ayagoona sheegay in xilbanaanada diidan sharciigan ay keenaan aayada sheegaya in aan laga hadlin sharciigan sharciyada islaamka meel ay ku diiday in laga hadlo dambiyada dumarka loo geysto ma jirto
عدي هاي صوحة ضوينة هاي دميش عنك شفته وأقنا هاي وضن كتبات هذا كجرتا عرور تيار الكلوج السنايو والوقا سبيا حير إلا يصو سارو وعي خلدنا ولا صحة وعور ريو خلدنا ومقع حير كمقع إيسا خلدن حير كمقع إيسا أنا وحا قوائن لغدقو حير كوفسيقة يو دنبية جنسيقة إلا غدقو دنبية جنسيقة مركان لايا هاي قبلها واحد لوجا يستعد دم ببلان أون إهين كوفس كلية مركز يستقبل كدورنا يسوق وحوي والد واتريا وحياة بلان بعشرة مركز إن لقدر يعني قبل قلوب قلوب كلاواد مدة لبعض اللوبا إن لسحنا وعي تعب راع شرعه مرة يواي شرعه مرة وقوي ماذا وضلا أو حكومة وزير لا كنتا مرة ومشروع شرعي وعصاد ياري جودي أما قبلا بربان كم ذا قبل ذلك كان كهذا شيء وجودي كم ذا وعي شرعي inu xeerki uu ilaa shan xab gaaray kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa ahaa mid xasaasi ah ayadoo xilbanaanada u kala baxeen kuwa ogolka doodista sharciigan iyo kuwa ka soo horjeeda wasiirka amniga maamulka galmudug ahmed macalin fiqi ayaa markaa wuxuu booqasho ku tagay dhismayaasha wadooyin laga hirgeliyay magaalada galkacyo abdulaziz heekel ayaa ka waramay wasiirka wasaaradda amniga maamulka galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada galkacyo ayaa maanta booqday dhismaha wadooyinka la dhisay ee mara gudaha magaalada galkacyo ee qaybta galmudug ahmed macalin fiqi wasiirka amniga maamulka galmudug ayaa sheegay in magaalada galkacyo ay ku tilaabsanayso horumar ballaaran qofkii bil ka tagana uusan garanayn goobta uu ku sugan yahay maanta farxad weyn baan noo tahay aniga markii saddexaad muddo laba bil ah gudahooda aan tagnaa ayadoo maalinta dhismaheeda bilowmayo ayay tahay galkacyo runtii waxaa ka muuqda isbeddel aad u ballaaran oo qofkii bil ka taga bisha labaad uusan garanayn meeshu joogo waxaa ka muuqda in dadkeedu usoo jeesteen horumarka waxaa ka muuqda inay ka faa'iidaysanayaan mashaariicdii lagu taakulaynayay isdhexgalka bulshada iyo wadooyinka nabadda iyo saldhigyada waxaa ka muuqda hadda kadib gaalkacyo inaysa hal mashruuc la dib u celinayn mashruucu kastoo soo gara inay sida ugu fiican ka faa'iidaysanayso waxaan runtii u mahadcelinaynaa maamulka degmada oo maayarkii maayar ku-xigeenka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan waxaan u mahadcelinaynaa gobolka waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada amniga halkan ka shaqaynaya iyo bulshadaba inay gacan siiyeen shirkadaha dhismaha iyo mashaariicdan in laga faa'iidaysto muddo labo bilood gudood ayaa magaalada galkacyo gobolka mudug laga dhisay saddex waddo oo muhiim ah shacabka magaalada cabdicasiis haykal raadiyo telefishin city magaalada muqdisho tobabar looga hadlayo askareynta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada baardheere ee gobolka gado maxamuud daacad ayaa ka waramay wasaaradda gaashaadhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada baardheer ee gobolka gado waxay tababar ka dhan ah ka hortaga askareynta caruurta ugu furtay ururka 94aad guutada 10aad qaybta 34aad ciidanka xoogga dalka abaanduulaha ururka 94aad guutada 10aad qaybta 34aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee gobolka gado xidigle maxamed wali ayaa sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan tababarkani waxa uu kaloo sheegay inuu jeclaan lahaa in loo badiyo muddada uu tababarkani soconayo annagu waa ururka farsagaalaad ee gitada tobnaad inaan u diyaarin inaan nasiib u yeelanay seminaarkan qiimaha badan wasaaradda gaashaanka inoo soo diyaarisay waxdeedaas inaan ka faa'iideysano una diyaargarownay insha allahu tacaala aanan kana faa'iideysan doona saddexda beri oo hadda waxa weeye in macallimiinta mataqaana waxa weeye ay qeexeen israkiish ay sheegeen in taqaana saddex beri noo socon doono waa seminaarkan waa seminaar muhiim ah weliba saan isleeyahay saddexda beri oo nagu yartay oo waxa weeye inuu nooga bato si aan ugu sii faa'iideysano mataqaana waxa weeye noo fiican lahayd waxaan leeyahay dhinac kale meeshaan hadda askartan saraakiisha saraakiil xigeenta elifle ilaa dableyda seminaarkan qaadanaysa in idinkula aad ka faa'iidaysataan oo saddexdaas beri si fiican mataqaana waxa weeye dhagihii qof walba ugu shato mas-uuliyiin ka socota wasaaradda gaashaadhigga oo ka hadlay halka uu tababarkani ka furmayay ayaa sheegay in qaramada midoobe ay soomaaliya la saxiixatay heshiis diidaya in caruurta la askareeyo ciidamada xoogga soomaaliya kastay joogaan seminaarka waa laga gaarsiiyey qaadna weli way dhiman yihiin intaas dhibaato waxaa keentay markaa in la keeno waa arrinta degdega ah waxaa idinka dheer deegaanaa joogtaan deegaanka joogtaan waxaa bulshaa ku nool maamul mas-uuliyiin baa ku nool ilaa iyo hadduu degmo yahay hadduu gowr yahay idinku nool ayagana waxaa casharadaasay ku xirnaan doontaa iskaashi baa la yidhahdaa iskaashkan wuu isku jiraa oo duruustaada macalinku idinkana ay ku jirtaa
waxa qaban sadeedii meel iska shadeedii hisan waxa qaban san xabo xabo intareeso asharku wuu dheeriyay ee uunka asharku waa nuxur buulayahay hada ayna wuu balaaran yahay UN kan waxaan la saxiixanay oo dawladda Soomaaliya ay saxiixday in laga hortago caruurta oo la asgareyn waa la xaraantinimay sa ogtiina sharciga ee Somali constitution ay ku qoran tahay in la asgareyn caruurta qodobka 29aad farqadii 8aad waxa ku xusan in caruurta la asgareyn karin oo ay dambi weyn tahay marka hadaan anaka aan la saxiixanay UN ka aan la gaarin in aan saxiixano macnaheedu waxay tahay in la asgareyn karin hadaan asgareynana dambina la ku oogi karo maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa celisay guri si sharci darro ah loo haystay sida qodobka warkan uu ku eegayo Cumar Yuusuf gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Hiiraan oo safar shaqo ku jooga degmada Buuleburde ayaa maanta waxa uu dib u celiyay dhul mabaadin si sharci darro ah looga haystay kaasi oo ku yaala gudaha magaalada Buuleburde gudoomiyaha ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay dhul si sharci darro ah loo haysan karin isla markaana ay cadaaladda ka shaqeyn doonaan bismillaahi maanta waxaan joognaa degmada Buuleburde oo baryahan safar ku joognay anagoo ah maxkamadda gobolka Hiiraan waxaanu u nimid howla arrimaha mataqaana cadaaladda ay ka mid tahay in dadku ay helaan cadaalad fadhigoodana aan ugu tagno waxaan hadda ku suganahay goob aan ka fulinayna dhul maxkamaddu hore u xukuntay wax racfaan aan laga qaadanin maxkamaddu waxay soo saartay warqad fulin ah dhulka in la fuliyo meel la siiyo waxaa nagula sugan goobta taliyaha saldhigga degmada Buuleburde isna wax ka fulin dhulkan maanta dhulkan waad u joodaan ay shaqadiisa socoto waxaan ka wareejinaynaa maanta dhaxaltooyadii waxaan ku wareejinaa dhaxaltooyadii reer Cabdulle Cilmi oo wakiil ka ahaa Sheikh Doon Cabdulle Cilmi ayaa sharci u yeeshay dhulkan waa dhulkoodii dhaxaltooyada ahaa ay lahaayeen waxaana maanta laga wareejinayaa muwaadin kale oo si sharci darro ah inuu ku dhisto rabay hadalka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdixakiin Maxamed Taako ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhawaan uu booqday degmada Buuleburde isla markaana uu sheegay meelo ka baxsan magaalada aan loo dooni karin wax garsoor ah Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyo iyo Televisionka City Muqdisho warka Televisionka City ayaa daawaneysaan daawadayaal studiyihiisa dhexe ee Muqdisho oo idin kaga imaanaya wasaaradda gaadiidka iyo waliba dowladda maamulka galmudug ayaa la wareegtay degida diyaaradaha magaalada Cadaadul sida qodobka warkan uu ku eegayo Wasaaradda Dawladda ee Gaadiidka Maamulka Galmudug ayaa kulan ka dhacay degmada Cadaado waxay kula wareegeen garoonka diyaaradaha ee degmadaasi. Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle oo goobta kulanka ka dhacay ka hadlay ayaa sheegay inuu garoonka ku wareejiyay Wasaaradda Dawladda ee Gaadiidka Maamulka Galmudug. Maareeyaha Airport-ka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle waxaan rabaa inaan ku wareejiyo wakiilna ka ah kambaniga Brothers in aan ku wareejiyo airport-ka Cadaado International Airport oo boorkiisa halka uu ku yaalo aad u jeedaan in aan ku wareejiyo wasaaradda dawladda iyo gaadiidka wasiirada dawladeeda Abshir ku soo dhawow dhinaca kale wasiirada dawladda wasaaradda dawladda iyo gaadiidka maamulka galmudug Abshir Cabdi Shiiqo oo isna goobta ka halay ayaa sheegay in garoonka diyaaradda Cadaado uu yahay garoonka ugu horeeyay ay la wareegto wasaaradda ayna soo dhaweynayaan kuna faraxsan ka wasaaradda ahaan inaan soo gaarno isla markaana la wareegno garoonka degmada Cadaado oo noqonaya garoonka ugu horeeyay ee wasaaradda gaadiidka ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga galmudug ilaa maanta waxaan sidoo kale ku faraxsanahay aadna u soo dhaweynaynaa wana aragnaa inay yihiin markii ugu horeysay ama meeshii ugu horeysay ama garoonka ugu horeeyo la wareejiyo dawladana lagu wareejiyo oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada Cabdi Axiis Cabdiraxmaan Xasan CCTV Muqdisho
تليها عصب دقمة الروق أمريكا مانتي حلكي سلو ريغي سيدو كورا ميو عمر يوسف تليها عيدة مدى بوليسكا يا قبل كقدو قاشان لدحي عبدقادر عمر بيحي ayaa maanta xilalka uu kala wareejiyay taliyaha ciidamada booliska ee degmada Luuq ee dhawaan loo magacaabay iyo taliyihii hore ee xilka laga qaaday Cabdiqaadir Umar Biixi taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Gedo ayaa sheegay in isbeddelka taliyasha uu yahay dhismaha dowladnimo waxana uu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee loo magacaabay degmada Luuq waxa weeye isbeddelka waxa waaye waa wanaagsan yahay intaan hadda meesha fadhida ciidanka hayo badan taa in la bedelo sali kale loo bedelo meel kale loo bedelo aniga li bedelaya nin kasta la bedelaya waa shaqo ciidan waa macnaha sharciga ciidanka asaasa waxa la rabaa inaa shaqeeyaan inaa la shaqeeyaan taliyaha cusub in macnaha ma taqaana shaqadii noora laba jeer jibaartaan taliyaha cusub weeye safety saab xasan waxa la rabaa inay seedin la tagin waxaa la rabaa nin kasta in uu qabto shaqadii booliska loo idmaday oo macnaha ma taqaana la yaqaan inuu qabtaal raba Cusmaan Nuur Haaji gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in taliyaha loo magacaabay degmada looga baahan yahay inuu ka fogaado waxyaabaha keeni kara musuqmaasuqa isla markaana uu isku dayo inuu badbaadiyo hantida shacabka Soomaaliyeed waad maqlaysaan taliyaha booliska waajibaad ku idin seenay waxa la isoo bedelay taliye saldhig cusub marna marka si dowladnimo oo nidaam ay ku jirto talisaliyalka loo magacaabay degmooyinka inay dadka naftooda badbaadiyaan inay hantidooda badbaadiyaan inay maxaan ku raadaa shacabka kale badbaadiyaan loogu talagalay waa qodobka koowaad oo kale waa inay ka fogaadaan wax la yiraahdo musuqmaasuq kulli musuqmaasuq haddii qofka lagu helana asaanba joogayna maxaan ku raadaa degmooyinka waxaan ka rabnaa marka talisaliyalka rasmigu hadda la magacaabay oo sharciyada ku dhisan oo toobarrada soo galay dadka shacabkan naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda inay badbaadiyaan hadii la raali ka noqdo waxaan rabnaa marka shacabka si wanaagsan oo xurnimo leh oo nolol leh in loola dhaqmo oo naftooda iyo maalkooda loo badbaadiyo hadii la raali ka noqdo insha Allahu ta'ala waana isla xisaabtamaynaa salig kastaba toddobaad markii la joogo waa kormeeri doonaa waxaan aad ugu mahadcelinaa taliye salig hore booliska oo shaqeynayay oo sidii deerin saaxiibkii ugu soo dhaweeyey uguna wareejiyay xilkii dhawaan ayay ahayd kadib markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Xijaar oo taliyaha cusub u magacaabay degmada Luuq ee gobolka Gedo Umar Yusuf Maxamed Radio Television City Muqdisho kulan lagu magacaabay isdhexgalka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa lagu qabtay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kulan lagu magacaabay isdhexgalka dhalinyarada gobolka Banaadir oo ka qayb galeen dhalinyaro fara badan iyo waliba maamulka degmada Kaxda ayaa lagu qabtay isla degmadaasi qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb galay kulankan oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in kulankan uu yahay kulan isdhexgal ah loona baahnaa korna u qaadaya isdhexgalka dhalinyarada isbeddel muqdo aan ka sameyno qaybta galbeed ee dhalinyarada ku nool inta badan dalkeena Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% waa dhalinyaro la yiraa maadaama awoodi oo idil aan anaga xaggeena ay tahay waxaana laga sugayo waxa waaye in aan dalkan aan ku yeelano siyaasad ahaan iyo horumar ahaan in awood buuxda aan ku yeelano kulankan waa kulan isdhexgalka dhalinyarada qaybta galbeed waa kulan dhinaca kala dalxiis ah haddaba soo dhawaada qof walba burhaantiisa waan soo dhaweynaynaa insha allah bidnillaahi alkariim gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan oo wada dhalinyaro ah oo isu imaaday waxa waaye dhalinyaro dhawaaq gabi ma rabin dhihitinkiisiiye kuma dhiiran oo eray ma dhihin daa xawaligay dadka wax bartay hadlila ee rabaan in bulshada ay la hadlaan waxaan sii doonaa garab gooni anigoo ku hadlay afka ururka gudoomiyaasha degmooyinka ururka dhalinyarada waxaan rajayn doonaa insha allah waxqabad muuqda inaan soo bandhigi doono gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa isna sheegay in ay doonayaan ka shaqeynta isdhexgalka bulshada asagoona rajeeyay in dhammaan degmooyinka dhalintooda ay iskugu yimaadaan degmooyinka la dalxiiska waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno hadii Ilaahay raali ka noqdo barnaamijyada isdhexgalka degmooyinka oo ay bilowday qaybta galbeed laguna qabtay galabta degmada Kaxda siina socon doono insha Allah aan rajayn doono 17 degmada gobolka Banaadir dhalinyaradooda
maadaama dhalinyaradu ay u tahay laf dhabar bulshada Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan goobaha quruxda badan ee degmooyinka ay leeyihiin. Xisbiga mucaaradka ah ee Udini ayaa ka hadlay xarigga Hargeysa lagu geystay milkiilaha Astan Cable Cabdi Manaan. Suleyxa Simin Cabdi Maxamed ayaa ka warramaysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay xariga magaalada Hargeysa loogu geystay milkiilihii Astan Cable. Afayeenka xisbigaasi Barqad Jaamac Butoon oo warfidiyeenka kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in la diiday in lala kulmo maxbuuska, taasina uusan dastuurka ku qornayn. 12-ka cisho ee xariga xaqdarrada uu ku xiran yahay milkiilaha Astan, waxaan ku jirnay baarid aanu ku ogaanino xaqiiqada xarigiisa. Waxaan maalinta Khamiista ahayd annagoo shan mas-uul oo xisbiga tagnay xarunta CID-da si aan u ogaano Cabdimanaan iyo xaaladiisa. Xarun CID-du taliyaha iyo taliye ku-xigeenka CID-da aan ugu tagnay. Waxaan u sheegnay inaan u socono inaan soo aragno Cabdimanaan iyo xaaladdu ku sugan. taliye ku-xigeenka CID-du iyadoo taliyihii CID-du fadhiya wuxuu noo sheegay shantaydii mas-uul ee xisbiga Wadani uu u diray inaanu soo aragno xaaladda maxbuuska, inay amar haystaan una geli karin. Waanu sagalnay, waxaa loo diiday inuu arko ururkii suxufiyiinta. waxaa shalay toolo ugu dambeysay loo baryayay inuu arko aabihii magaalada sawirka nagu soo gaaray. qodobka 7-aad ee dastuurka, firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa qofka xurriyadda laga qaaday inuu xaq u leeyahay inay la kulmaan qareenkiisa, cayiladiisa iyo cid kastoo danaynaysa. bilisku qodobka uu ku xadgudbay oo dastuurkii dalka u yaalay ee damaanad qaaday xuquuqda qofka xurriyadda laga qaaday meel bay iska dhigeen. wa sharciga saa loogu tuntay. waxaa labaad oo dastuurku qodobkiisa 7-aad firqadiisa labaad ay leedahay qofka xurriyadda laga qaaday wuxuu xaq u leeyahay 8-iyo-40 saacadood gudahood in maxkamad lagu geeyo. 12-ka cisho kadibna maxkamad baa la geeyay. garsooraha maxkamadda fadhiya marka qofka noocaasa loo keeno xeerka ciqaabta wuxuu sheegayaa ilaan xoolo qofku ma ahee ciddii soo qabatay inuu iyaga xabsi ka dhigo. qofka maxbuuska lagu tacadiyeyna xurriyadiisa u celiyo, garsoorkiina taasi kama dhigo. tallaabada noocan ee xukuumaddu ay siyaasadeynayso arrimaha ganacsiga ee conflict of interest ku abuurmaya dowladnimadii ahayd inay ilaaliso danaha ganacsi ayaa dowladnimadeenni inay isku beddeshay shirkad ganacsi oo cidba hadba cid ku socotaa waayaan dirooyin iyo ceebaha aynu dul hoganayn. haddii tani ay socoto waxa beri toolana suuragal ah ganacsatadeenna daafaca dunida ka shaqaysataa inay iyaguna halis noocan oo kala galaan. gudub ayna ganacsatadeennu qaadi karin. waxaan leenahay xukuumadaha u soo jeedin xisbi ahaan waxa shaki weyn nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay u galaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. hay'adaha caalamiga ah ee xuquuqda insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay'adaha xuquuqda insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baarid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. muddo 21 cisho ah ayuu Cabdimanaan oo ah milkiiliya Astan Cable sifo aan sharci ahayn ugu xiran yahay Somaliland. Suleyxa Simin Cabdiraadi ee telefishinka City Muqdisho. guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabeynayaa warka telefishinka City. wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. soo saaradda iyo weliba akhrintu aniga Cabdiraxmaan Xaaji Saciid ah. intaan ku kulmi doono warka la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.